amisoo muu ku dhawaaqday in dalka ka baxay amaana kala dul dhacday madaxweyne farmaajo iyo jeneraal odawa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo ay sheegtay inay leeyihiin awood qaran ayna ku baraareen hoggaamintii madaxweyne farmaajo iyo jeneraal odawa yuusuf reege ee sanadihii la soo dhaafay ciidana ma dafiri karta waxqabadkii farmaajo hoggaaminta jeneraal odawa ayaa sidoo kale ahayd mid ciidanka soomaaliyeed ka dhigtay inay noqdaan mucjiso ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan amisom warbixinta waxaa idin kala wadaagi doonaa go-aanka ka soo baxay amisom ee ah inay dalka ka baxaydo waqtiga rasmiga ay isaga holeelaydo iyo ammaanta ay kala dul dhacday madaxweyne farmaajo ee sheegaraya uu ku faafiyay dowladda meel buu ku tooray muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga rabtidiina waa hagaag aan ku bilaabo waalidweynaha qurbaha ku nool waalid ka faa'iidayso fursaddan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada islaamka waana maxad kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada qur-aanka kariimka barashada akhriska higaada luuqadda carabiga barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida kutubta fiqiga axaadiista iyo tafsiirka waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur'aan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteennu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka tartiil qur'aan online ciidanka amisom ayaa sheegay inay dalka isaga baxayaan dhowaan kadib markii ay sheegeen in ciidanka soomaaliyeed ay yeesheen awood qaran oo ay dalkan kula wareegi karaan waxay sheegeen inay diyaar yihiin inay soomaaliya gebi ahaanba isaga baxaan xilligan maadaama ciidamada qaranka ay yeesheen awoodii ay gebi ahaanba dalka soomaaliya ciidankoodu kula wareegi lahaayeen amniga guud ee qaranka maadaama xilligan ay muujiyeen awood ciidan iyo firfircoonaan ah in ay dalkan ammaankiisa maamuli karaan amisom waxay ammaanka la dul dhacday jeneraal odawa yuusuf reege iyadoo ku tilmaamtay inuu yahay geesi ciidamadan maalinta uu hoggaankooda la wareegay isbeddel weyn ku sameeyey kana dhabay mowqifka dowladda soomaaliya ee markii hore ahaa in ciidamada qaranku ay ammaanka dalka la wareegaan iyadoo amisomna lagu wargelinayo inay dalka isaga baxdo isla markaana la dhaqangelinayo barnaamijka somali transition balan amisom ayaa sheegtay inaysan jirin sabab ay dalka u sii joogaan maadaama ciidamada qalabka sida ay yihiin ciidan awood badan sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka maxamed farmaajo ay amisom ku ammaantay sidii uu canayd oo ciidamada qaranka u dhisay isagoo u sameeyey tababaro la yaab leh oo mucjisooyinka ciidanka qalabka sida bannaanka keenay sanad walba malaayiin ciidanka soomaaliyeed iyo kumanaan ayaa ka qalinjabinaya xeryaha tababarada ee turkiga khadar iyo eritreya arrintaasi waxay muujiday sida ay mas-uuliyiintaasi gacmaha isla qabsadeen uguna diyaarsanaayeen inay qarankan u dhisaan ciidan awood badan ayuu yidhi taliska amisom ma ilaawi doono sidii ciidankan dhismihiisa looga shaqeeyey farmaajo wuxuu ahaa nin aad u karti badan dhismaha ciidankan maanta dagaalamaya ee muujiyey awoodooda inay al-shabaab kala wareegi karaan dalka waa tallaabo si weyn u muujinaysa in ciidamada qalabka sida sanadihii lasoo dhaaf ay heleen xirfado kala duwan iyo sida al-shabaab loola dagaalamo ay barteen tababarada ay qaateen oo ay bannaanka keentay howlgalladii kala duwanaa ay dalka ka sameynayeen bilihii lasoo dhaafay waxaan garab taaganahay ciidanka qalabka sida ee soomaaliyeed waxaana diyaar u nahay inaan dalka ka baxno inagoo ammaanka guud ee qaranka ku wareejinayna ciidanka soomaaliya ayaa lagu yidhi war ka soo baxay amisom iyadoo ammaantan lagala dul dhaca taliyaha ciidanka xoogga dalka ay amisom ku tilmaamtay inuu yahay nin aan marnaba ka gamban aragtidiisa isla markaana ciidamada qalabka sida muraalka u dhisa sababaha ay sheegtay amisom in uu odawa ku noqday hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ciidanka ay sheegtay inuu yahay nin aad u da'yar oo fahmi kara duruufaha ciidanku ku nool yihiin habeenna aan muqdisho ku hoyan ee furmaha ciidanka ku sugan xilli walba arrintaasi oo muujinaysa sida taliyuhu uu u yahay nin firfircoon oo ciidanka qalabka sida
هوجا من تودي وحوين كسو كري شجري حقان غت فلان ورودا قرتين صني فلان تدبر القريو والد وينها قربا كنول والد كفا إذا سو فرصة دن أبط كاجي ما حد كان أي كبرنا يام برشدة قران كريم كا يعلمت الشريعة الإسلام كا وأنا ما حد كفرن أفري الله بتنك ساعدود يتضبط مع الموضوع أسبوع وحنا أبط كلا لورد جيا برشدة قران كريم كا برشدة أخرس كي هي قادة لقدا عربية برشدة أفكينا صوماليكا iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidinta la baraya isla markaana laga saxaya at-tahiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa إننا هراء الأحرين محد كترتيل قرآن أولاين إلا الله.